gudoomiyaha kuxigeenka hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka marwo faadumo cabdullaahi cumar ayaa garoonka ciyaal international airport ku soo dhaweeyay 22 dhalinyartii tahriibtay kamida oo laga soo celiyay waddankaasi Liibiya. Dhalinyarta tahriibtay ee waddanka lagu soo celiyay ayaa waxa ay noqonaysaa kooxdii 25aad ee waddanka lagu soo celiyo, waxaana soo celinta dhalinyartaasi iska kaashaday hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo hay'adda IOM. Waxa ugu horeyn halkaasii ay ka hadlay agaasimaha waaxda soo noqdeesha ee hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo mas'uul ka tirsan hay'adda IOM. Waxaan ino suurtageliyay in dhalinyaradan sugeynay muddada ay soo nabad galaan, soo gaaraan madaxda international ciyaar international airport. Ilaahay oo mahadda iska leh, waxay dhan yihiin tiradoodu 22 qof oo muwaadin reer Soomaaliland ah. Waxa ku yimaaday rabitaankooda waxa laga soo celiyay dalka Liibiya. Ilaahay oo mahadle mar labaad, waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha sida joogtada galabka noo siiniyay soo celitaankooda ay ka mid yihiin IOM iyo UNHCR iyo anagoo ah hay'adda qaxootiga iyo barakaca. Waxaan mar walba u taaganahay inaan muwaadin kasta oo jooga dal shisheeye ku dhibaataysan sidaan ugu soo celin lahayn dalka ayaan mar walba u taaganahay. Dadaal badan aan gelin doonaa insha Allah inta harsanna inaan ku soo guriyo celinaha daalira. Waxaanu aad ugu faraxsanahay anigoo matalaya xafiiska hay'adda IOM ee Hargeysa oo qaybtan qaabilsan caawisa dadka tahriibayaasha ah in maanta hay'adda IOM iyadoo ay wada shaqeyn leeyihiin hay'adda UNHCR ay soo celiyeen oo ay ku soo celiyeen programkooda sida AVRR-ka ama dadku iyagu iskooda ay u soo noqonayaan 22 qof oo reer Soomaaliland ah. Runtii waxay saad arkaysaanba dhalinyartani ayaad ugu faraxsan inay soo noqdaan, annaguna waxaanu ku faraxsannahay in aanu soo celino oo aanu caawino, waananu sii caawin doonaa. Muddo ayay joogeen Liibiya, dadkan waxa ku dhacay COVID-19-kii ayaa halka ugu dhacay. Mudday nagu qaadatay runtii in hawshoodu ay si fiican u hirgasho. Markii dambe Ilaah baa mahadala way hirgashay. Haddana waxa aad ogtihiin Liibiya oo aan xaaladeedu aad u deganayn darteed iyo diyaaradaha oo aan ka imanayn in la isla sugo oo la isla sugo, dad soo rafaaday, waa dad soo dhibaatooday. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxa ay nabad ku soo gaareen maanta oo 23-kii bisha ah in ay waddankoodii hooyo ku soo noqdaan. Hay'adda IOM iyo hay'adaha kale la shaqeeya sida UNHCR iyo NDRA waxaanu ka shaqeyn doonaa dadka sidii markaas loogu sameyn lahaa dib u dejin loogu inay waddankoodii dib ugu soo noqdaan oo ay noloshoodii dib u bilaabaan aanu ka caawin lahayn wixii programisa ama mashruucya ee aanu diyaarinayna. Insha Allah bishan ugu horeysay December ayaan u qaban doonaa hadii Ilaahay ilaahdo. Maanta halkan bishu tahay 23 bishii COVID-19 2020, waxaa halkan aanu joognaa oo soo dhaweyneynay dhalinyaro reer Soomaaliland ah oo ka soo noqotay waddanka Liibiya, kuwaas muddo halkaa ku xanibnaa, isla markaana codsaday oo rabitaankooda ku codsaday inay waddankoodii ku noqdaan. Ilaahay garansiiyo dhibtii iyo rafaadkii inay iskaga yimaadaan. Alxamdulillaah baan leenahay, Ilaahay haddu nabadqab ku keenay oo dadkoodii iyo waddankoodii oo nabada ay yimaadeen. Mar labaad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waanaanu ku faraxsannahay inaanu halkan maanta hawshoodii ay ku soo gabagabootay tiyo muddo la soo waday oo in badan laga soo shaqaynayay. Mar walbana hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku waxay u taagan tahay sidii ay u caawin lahayd dadka nugul, waxaa ka mid ah muwaadiniinta reer Soomaaliland ee daafaha caalamka ku xaniban, qaarkood sharciyada Yurub ku waayeen, waddankay doonaan baha joogaan sidii loo caawin lahaa baa loo caawiya kolba iyo wixii loo tari karayo insha Allah. Dhalinyartana kolley kelmadaydu waa soo dhaweyn oo waan soo dhaweyneynaa, way soo rafaadeen, transit dheer bay soo galeen, hadalka annagoona ku badin laynin. Dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay waddankooda aaminaan, rafaad iyo dhib in ku filan way soo arkeen. Waalidadoodii iyo dadkoogii nabad ay u soo noqdeen, waalidadoodii horta ay ka ducaystaan iyo dadkoodii ay la ambaasador isu noqdaan inta dambe ku hamiyeysa sidooda jidkii ay mareen dhibta badnaa, qodxaha badnaa inay ka wacdiyaan oo kala dardaarmaan baan rajaynayaa. Waxaa leeyahay soo dhawaada dhulkiini buu Ilaahay idin keenay, dadkiini oo idin jecel ku soo dhawaada. Insha Allah wixii soo dhaweynta dhaafsan oo maxaa ku dhahdaa ah in dib u dejin loo sameeyo iyo isdhexgalka bulshada iyo wixii kale tilmaan iyo toosinba ah
waxaanu kula noqon doonaa hay'adihii aanu ka soconay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda UNCR iyo IOM oo la'aantood suurageleen hawshan baaxadda weyn leh. Runtiina haddaanu nahay hay'adda qaranka caawimo weyn naga siisa oo nala suuragelisa kolba wixii iyo intii codsata in la soo celiyo. Dhammaantii waad mahadsan tihiin. Maanta horta dhammaantayo annagoo ah dhallinyaro 22 qof ah oo maanta dalkoodii dib ugu soo noqotay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. waxa weeyaan xorriyad aanu raadinaynay 3 sano, 4 sano, 6 sano, kaayiga ugu yari uu 3 sano raadinayay ayaa waxa weeyaan maanta markaan airportkayga soo cagadhiganay aanu helnay. taas waxa weeyaan mid Ilaahay looga mahadiyo. marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha nagu garab galay, macnaha si fudud inaan macnaha dalkayga ay nagu soo celiyaan sida UNHCR iyo IOM-ta. marka xigta waxaan ka codsanaynaa dowladdayada Soomaaliland iyo hay'adda UNHCR IOM dhallinyarta dhibaatooda fara badan ay ku soo gaadhay dalka Liibiya, haddii ay noqoto xaq dhaqaale iyo xaq jirjirba in ay garab galaan. marka xigta waxaan u sheegayaa dhallinyarta reer Soomaaliland macnaha jidkaasi inaynay haweysan amase marnaba aynay isku dayin inay jidkaasi haweystaan. wax faa'iido macnaha uga horreeya ay ma jirto. annagu maanta waaye aragnimo waxaan ahayn, maanta kumaan soo arag. waxa weeyaan dad baa laxaadkoodii ku waayey, dad baa ku dhibaatooday, waxa weeyaan dhaqaalahoodii ku waayey. waxa weeyaan maanta meel la maraayo ma jirto. waxa weeyaan xabsiyadii ayaa macnaha maanta tirqi ay nagu garab galeen hay'adaha IOM-ta iyo UN-ta in ay naga soo saaraan noona fudaydiyaan dalkaygii ay dib nagu soo celiyaan. sidoo kale waxaan baaqalka uga direynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo leenahay macnaha maanta dhallinyarta dhibaataysan ee macnaha maanta dalkoodii dib uga soo noqotay in la garab galo oo la garab istaago. waxaanan u sheegayaa dhallinyarta macnaha khaasatan iyaguna Liibiya nagaga hadhay inuu Ilaahay usoo fudaydiyo iyagana, inuu Ilaahay si dhab yar dalkooda uu ugu soo celiyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo magacaygu yahay Xamde, waxaanan ka yimiday dalka Liibiya. aad iyo aad baanan ugu dhibaataysanayn. waxaan nahay Soomaali, aad ugu dhibaataysanayn dalka Liibiya. aad iyo aad baynoo mahadsan yihiin dadka nagu soo caawiyey IOM, UNHCR, dhammaantoodba hay'adaha nagu soo caawiyey inaan nabadqab ku imana dalkayaga, anagoo nabad qabna anaga iyo awlaadayduba. inay hamigooda ka saaraan wixii niyadooda ku jira, inay iskuna dayin inay halkaa maraan. ayaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba baaq ugu diraya insha allah bismillaahi kariim. intaa dhibaatada nagu soo gaadhayna ilaahay baa naga soo saaray anagoo nabad qabna, dalkayagana nabad qab nagu keenay. Guuleed Maxamed Xasan, bilaahi waxa farxadii maanta ilaahay wixii aan calo iyo dhibaatoon ku sugnaa iyo ciil aan wadan shisheeyeen maanta joogay airportka maanta markaan saa ugu soo degay baan ilaaway alxamdulilahi rabbil caalamiin. bal maanta leeyahay caqlaan baan markii hore nagisay, laakiin maanta waxaan leenahay dhallinyarta waan qaltaaqasa tahriibka dhibaatadeedu jirdil iyo wax ku soo nafuwaayaba waan ognay maanta xolba waan la soo wada garanayaa. intii naga hadhayna ilaahay si khayr qabtaa hanoogu soo bixiyay, inkastoo dad badan xabsiyada nagaga jireen oo Soomaali. waan aad uga xumlaynay naga hadhin safarkaas. qaar dhintay, qaar geeriyooday, na way leeyihiin caafimaad darana, qaarna laga reebay na way jiraan. laakiin maanta safaaraduna mahadnaqaynaa. madaxdana waxaan leenahay aad iyo aad baan idin salaamaynaa. dowladdii dalkaygii ciideedina maantaan u baahannahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. haa, wallaahi waxaan uga soo dhibaatooyin tagnaay dhibaatooyin fara badan oo maanta annaga nalagu sameeyey sida annagoo guryo iska degan oo aanan cid wax dhibaataana sameyn inta naloo soo daato ay nimanka ee waddanka iskale ay soo qabanayno ninka saaba inta jeel la geysto lacag laga soo xawlinay oo waalidkoogii saa lagula soo hadlayay oo ciidan iyo askari wax sheegnay nimanka Liibiyaanka dhibaatooyin xun lagu sameynay inay jirxumo iyo jirdil weyn qaar ku dhinteen oon garanna oo reer Hargeysaan markii hore aan dadan saaxiib ahayn baa magaaladeedan kooda tagnay. wallaahi dadkaas aad baan uga tacsayn Allaahay raxmaan raxmiin. inta ku dhimatay halkan qofka waa la qaadayaa, waxa lala tegayaa meel gushacaan la yidhaahdo oo jeelasha ugu waaweyn meesha. kabacdi meeshaas wallaahi dhibaatadeeda waxaan la soo koobi karay maalin arkay unbaa aakhira nin kasoo noqdin weeyaan qof laga simrayo lacag intaasoon caqligal ahayn waalidkiisooda direen oo maanta haddana dhibaatooyin la sii gelinayo oo jirdi lagu sii samaynayo. waxaa taawa kasii daran qof imika jeel kasoo baxo haddana jeega la sii gelinayo. waxaa kaloo kasii daran qof madaxa xabadda laskaga dhufanayo maxaa kaa galay dumir baktiyo inuu kasii xun. waxaa tala kasii daran saxaaraha iyo dhibaatada la sii maraya waxaa kasii xunba ta maanta caasimada ka taagan iyo taxarooyin ka taagan oo rag korontiya leed sida laisugu qabanay gidaare dadka laga soo laalaaday iyo rag iyo dumar baa leh oo dad meesha caafimaad daro ku dhintay, jug ugu dhintay, qaar la gubay,
قار دباتوزن قار حبود بلاش وقول عضي قار نسرع كرو أيام صفر كان وحتى سفرات جودية دكول إنتي وين مكان وسفرات جودية دكول إنتي هذا عن أسرة تجنا نبغى مكان حلينا الحمد لله رب العالمين الله إنك أسس متبعي أنت كلنا إن شاء الله إلهي خيرك قصور لكم حمدي واحد ويانا واحد قصور نقطة ودن كاجي إن بدن بعض دباتوزنيد أو شوكتي ودن كليبيا وأتكلم ده هيد لأنيرتي تعريبتي حالة دباتين تيل لك أيات كلكم لنتهي بعض ما لنسى ليبيا أتقول ير يتعب خيره والله دباتوين بدن بان كلكم لنتهي ماشون ما أنتم مسوي كوي كري أو ليبيا أسكت دبات بدن تاي والله ليبيا دبات واحد ما له عند اللي جسوي كوي كري كلا جماعة ما كرت مركا شهلا شهد بس تعب ده كسوي كوي بسكري ده كسوي كوي بكري ما كرت مركا والله حوشش كانوا بسيحين مركا واساس والله سيرك الله ليبيا الله وان كل بعد سنين الحمد لله إلهي ومهد على وما أنت تطلع كأنك نقص عليه مركا هيدا المهد علنا هيدا إنك أنت ماشى المهد علنا إن شاء الله أنا خير بين كل بعد تاحر طبعا وأدق إلا قرب ما كنت في رفسي من السودان مودنكا مودنكا والله وصلنا كم قناة وصلنا كم قناة آه وإنك وحنا وكم غير حلوسين سيد سيدي يا دوحة نصتي حنوكا وياها محاكود عيم بدت كيلة شدري بعد كم هاي بالغير فعلا حنا ذي بدناين حتى تي بي ورد علي وانكبك سيدي تي بي دي الحمد لله وانك عارف ما قبى دي وحيا على بدن باي ورد علي ون ماشي كسوكو بكرين حتى دي وحيا على بدن باي ورد علي ون ماشي كسوكو بكرين مركب أساسه صادر تيد بند ليبيا نيجي اسكاس ونقضي مركب مكان قابل كومي دعاء ذي وحقابة ويقول عالم حين يقول علاج شردل وين لوسا من شري مرة البوان اللي شردل شري أرورت أنا لوسا كل شري هابين كان لوسا كل شري مرة البوان اللي دل شري وحن اللي دل شري بهال بي بي آر لا ده حر كان وين أي قبشن كتال بهلا اللي دل شري ومر مر بابن اللي دل شري ده وكا أصلا كوس كراسين مك هذا يعني حنون كان أتكس عن كرلا ده هي وحكي حنون كان يجي وحن ودل حبايك يجي صباح هاي مركز دل حابن كتاع كرلا ku kooshiga saadanirta ka hadan yeesay ku hamiyeesina tariiban walaaladay waa ku hamiyeen inaa Liibiya marti bayna dhila ilaahay baan mahad ka wad leh ma sha Allah ilmahaygi oo sanad iyo saddex bilood iga maqna ayaan maanta aan alxamdulillaah ii yimi ilaahay baan u mahadnaqaya ma sha Allah ma sha Allah ilaahayna waxan ka bariyaa inta kale maqna awlaada in ilaahay uu ino soo ururiyo khayr inoogu keeno waalidinta saan maanta u faraxsan ilaahay uga wada farxiyo ayaan Allah raxmaanka ka bariyaa in iyaguna waa kuwan waxay soo arkeen iyo wixii waa ayaga de wacyi gelintana iyaga maanta inoo sida caruurteeni oo siday u wacyi gelin lahayeen inteena joogta hanqalka si taageysa ayaga in ka rabnaa inay wacyi geliyo wacyi gelinta ay maanta sameeyaan oo ya farxadayda aad iyo aad bay u fiican tahay inaan qarxo waxba iguma aha hay'ada ay keentay ilaahay kor ha ka yeelo iyo dawladda madaxweynaha iyaga ilaahay waxaan idii bari waa in ilaahay wixii ka farxiyo mooyaana wixii ku maan war geeri hooyo la igu sheegay waan ka samray waan axmay waan fideeyay imkana inaan u dhinto farxad waxba iguma aha assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh